odayaashaa ma aga xoran lahaa ina mirenumu aayin inumu aflagaadeene bosba ini aflagaadiye ina mire waxa uu joogaa london uu joogaa oo mujaahidki weyna axmed mire yunis axmed yunis xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka wadani oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada hargeysa ayaa waxa uu dhaliilo xoogan u soo jeediyey wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha somaliland boos mire maxamed waxaanu xogayuu sheegay in wasiirka ciyaaraha uu ka soo caytamay xafiiskii ugu adeegi lahaa bulshada waxaanu aragnaa anagu marka koowaad hadalka ka soo yeedhay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha oo ahaa inuu dhalinyarada somaliland qorshe iyo howlmaameedkooda ka shaqeeyo inuu xafiiskii wasaaradda dhalinyarada ciyaara ee lagu talagalay in dhalinyarada somaliland bari min galbeed in lagu shaqeeyo oo lagala dagaalamo qabyaalada mukhaadaraadka iyo kala qoqobka inuu xafiiskii lasoo dhex fadhiisto qabyaalad isagoo qabyaalada mas-uuliyiin waaweyn oo madax xisbiya oo madaxda xisbiga wadani guddoomiye cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi oo ka mid yihiin iyo nin weyn oo siyaasiyo dictor cabdiga boose uu ku maagayay uu ku aflagaadeynayay horta waxa nusqaan iyo ceeb somaliland ugu filan in wasiirkii dhalinyarada ciyaaruhu xafiiskiisii lagu talagalay in dhalinyarada laga hormariyo inuu qabyaalad kaga shakeeyo waxa weeye ceeb biyaha horaantooda arkaynaa dabadooda waa huubo waxaweye in dhalinyaradii loogu talagalay qorshe iyo dee qaranka loogu adeego in xafiiskoodii qabyaalo lagaga sheekeeya ceeb bay qaranka ku tahay dadka waaweyn magac dhabay uu aflagaadeeyeyna dee waxaweeye dhiggiisii maaha oo waxahayd inay dhiggooda u jawaabaan shaqada wasaaradda dhalinyarada ciyaar waxaweye waa shaqo ka madax bannaan qabyaaladda qoqobka iyo waxyaalaha lamidkaa waxaan u baahnay inuu in wasiirku hadduu xataa difaacayo madaxweynaha ama dowladda difaacayo si scientifica u difaaco odayaasha uu maagay xoran lahaa ina mire inamu aayin inamu aflagaadeyne boosba ini aflagaadeeyey ina mire waxa uu joogaa london uu joogaa oo mujaahidkii weynaa axmed mire ninkaasaa qiimo badan oo qaranka qiimo u badan marka ina miraha la sheegayaa waxa weeye ina mire axmed wuxuu joogaa london uu joogaa marka boos mire boos baa jooga halkan boos bayna caayi marka waa boose maaha ina mire ina mire wuxuu joogaa ingiriiskuu joogaa taa intaasaan ka odhanayaa waxaan ola wasaaraddaasina maaha haddaad u baahan tahay inaad siyaasadda iyo waxyaalaha kale ka tegtid inaad meelaha kale u shaqo doonatid wasaaradaha kale iyo nidaamkaa kale dhanka kale yunis axmed yunis ayaa sheegay inay tahay taariikhda markii ugu horreysay ee xabsiga loo taxaabo afayeen xisbi iyo sidoo kale xogayo xisbi gaari leeyahay xogiyihii guuda xisbiga iyo afayeenkii guuda xisbiga ayaa xidhan waxaan dowladda somaliland usoo jeedinaynaa inay sida ugu dhaqsaa badan usoo deyso hadday soo dayn weydo door haatoola mudaharaada dal ka dhacay shalayna ka dhacay dad baa ku dhaawacmay dhib badan baa dhacday wixii ka dhaca soo deynlaantooda dib baa loo bilaabaya dowladdu inay tushiida qaado weliba madaxweynaha ayaa arrintaa dushiisa saaran tahay in xogiyihii guud iyo afayeenkii guud xidhnaadaan iyo taageerayaal iyo mas-uuliyiin xisbigaah wax la aqbali kara maaha ergada socotaana waxaan ugu baaqaynaa haddii sida ugu dhaqsaa badan loo soo deyn waayo mas-uuliyiinta dhalinyaradii gobollada iyo mas-uuliyiinta xisbiga ee gobollada oo dhan diyaar waxay yihiin inay kacdoonkii la bilaabo marka waxaan leenahay war inta wadahadalku aanu bilaabin waa la soo daayaa mas-uuliyiinta xisbiga waxaa ceeb ah muddada labadaa sano ee dowladdu joogtay in mas-uuliyiinta ugu badnayd la xidho waa somaliland markii koowaad ee xogayo guuda xisbi 30 sannood la xidho xabsiga ku jiro maalintii afraad ku jiro waa markii koowaad ee afayeen guuda xisbi xabsiga la geliyo waxay sheegaysaa dimuqraadiyaddii iyo nidaamkii dowladnimada somaliland in la laabay oo nidaamka maanta joogaa laabay taasina waxay boog iyo foolxumo ku tahay dowladnimada somaliland inay iibinayno somaliland kuma iibin karna xabad iyo xabsi somaliland waxa lagu iibin karaa raygoo la cabiro oo si qurux badan loo cabiro waa axmed daahir nuux nasabka iyo injineer somaale telefishinka star tv magaalada hargeysa